مجدي واتخان عبد الله احمد حافظ قناه الجامعه الجمهوريه كليه ضمان وكيلها غارحان قناه بزنس ادمنستريشن وقت لا صحيح لون كل يا افري توكي حقد واتكا جامعتها يو حاله دها قاب كل كره دورنا اي كان خيرشده الهي وحلو سبته غلي ان ان دورته جامعه الجمهوريه جامعه اديا لو سو دويي وحان هله معلمات حرفه ودا ما دوين كي دغيان جامعه وحيابها gaarka ah ee sayidka lagu dhiirigelin jirta waxa kamid ahaa inta jaamacad gudaha aan joognay inaan noqono dad ee dabaqa waxyaabaha ay baranayaan gaar ahaan dhacyada maamulka hoggaanka wanaagsan ee inta ay socotay waxbarashada jaamacadda kulliyadda jaamacadda waxa lagu dadaalay jirtay inaan siiso tababar la xiriira personal development ama horumarinta nafta problem solving conflict management leadership iyo kuwa kale oo tiro badan sidoo kale ee jaamacadda waxyaabaha gaarka ah ee magaalada Tirjirta waxa kamid ah in suuq marka aan galno waxyaabahan la wajihi doono iyo caqabadaha soo wajihi doona qaabkan ku xalin lahayn wax walba aan kala barano ee weakness code iyo strategy ee leeyihiin soo kala tana suuq marka aan tagno aan ogaano fursad kasta inay leedahay khatarteeda dan aan calculate gareyno khataraha soo ka iman kara fursadahan aan ka faa'iideysano jaamacadda oo ii dhamaatay alxamdulillah waxa ii dhamaatay 2018kii waxaan helay internship laba bilood ilaa 3 bilood ah waxaa aan soo bartay internship waxa soo qaatay waxa kamid ah qaybaha financial management-ka maanta waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda Jamhuuriyadda gaar ahaan xafiiska maaliyadda